kala jari yamay banaankan dhigtay walaaga iyo suubiyas shirkadu labadan la ehraw anamay ba ogaa beedhow ma ila shabeelo ka furunta ila shabeelo wixii faafaynta dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta soo dhaweeyay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Guuleed oo muddo ku maqnaa isbitaal ku yaala waddanka Hindiya halkaas oo qalliin dhinaca wadnaha lagu soo sameeyay. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyay sida ay u arkaan natiijooyinkii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran oo maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho. Weli waxaa ka soconaya meelo kala duwan oo ka tirsan dalka Soomaaliya mas-uuliyiinta doonaysa inay isu soo sharaxaan xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya doorashooyinka soo socda. Magaalada Vestros ee waddanka Sweden ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 18-aad ee ka soo wareegatay markii la sameeyay maamul goboleedka Puntland. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn. Boqolaal kun oo dad ayaa isugu soo baxay shalay gelinkii dambe ilaa xalay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, kuwaas oo taageerayay hadalkii uu jeediyay madaxweyne Erdogan, muujinayayna inay ka soo horjeedaan iskudaygii afgembi ee waddankaasi ka dhacay. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkii oo fidsan, qaar ka mid ah xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka bixiyeen sida ay u arkaan go'aamada ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran iyo qaabka doorasho ee dalka uu noqonayo, iyadoo aragtiyadaasina ay noo soo aruuriyeen wariyaasheena ku sugan magaalada Muqdisho. Ayay dadku kaga hadleen sida ay u arkaan natiijada iyo go'aamada ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran. Kagada markii shalay ay go'aano la xiriira doorashooyinka dalka ay ka soo baxeen shirkii madasha qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa aragti kala duwan ka bixiyey shaxdi ka soo baxday shirkaasi xildhibaano, siyaasiyiin iyo aqoonyahanno Soomaaliyeed. Ambaasador Axmed Macalin Fiqi ayaa aaminsan in waqtiga loo kordhiyey dowladdu in ay tahay mid lidi ku ah dastuurka dalka uu yaala. Han go'aamo siyaasiya iyo go'aamo u baahan dastuuri ah inay ayagu iska gaaraan arrintan waxaa ka dhalanaysa constitutional crisis. Dhibaatooyin xagga dastuurka ayaa ka dhalanaya oo ah haddii la gaaro 20-ka bishan xildhibaanadii hore u jiray muxuu noqonayaa wadcigooda iyo xaalkooda. Haddii la gaaro bisha soo socota 10-keeda oo 32 maalmood ay ka dhiman tahay muxuu noqonayaa madaxweynihii iyo oo waqtigiisi uu ka dhammaaday uu ka dhammaanayo. Arrintaasi marka waxay ahayd in la gaaro marka hore dastuur ahaan loo xaliyo, kadibna in guddiga doorashooyinka mandate-koodu ay noqoto inay ayagu sida proposal-ka ay la tahay siday la tahay inay u soo gudbiyaan baarada xukuumadda Soomaaliya, kadibna baarlamaanka loo gudbiyo, baarlamaankuna bankaas gaaro. Laakiin waxaan isleenahay waxaa ka dhalanaya arrintan 10 maalmood oo dalka wax hogaaminaya aan la garanayn dastuuriyan. Xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud ayaa isla aaminsan in lagu degdegay xilliga ay doorashadu dhacayso isagoo u sababeeyey qorshe la'aan la xiriirta dhaqaalaha ku baxaya doorashada iyo sidoo kale sugidda ammaanka. Waxaa la yidhi doorashada madaxweynaha iyo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha shacabka waxaa u dhaxaynaysa muddo yar oo gaaban oo usbuuc ka yar baa u dhaxaynaysa. Waxay ogsoon tahay baarlamaanku markii uu guddoon doorto wixii ka dambeeya guddiyada doorashada iyo waxaasi meesha ka baxayaan waxaa shaqayn doona guddi doorasho oo baarlamaanka markaasi yimaada uu leeyahay. Guddigaasaana maxaa la yiraahdaa wuxuu u baahan yahay inuu diyaariyo qaabkii doorashadii iyo shuruudigii iyo nidaamkii madaxweynaha doorashadiisu dhacaysay. Marka waxaa muuqata inaysan ay madaxda madasha qaranku ay ogsoon. Siyaasiga Maxamed Cabdulqaadir Dholodholo ayaa isagu qaba in go'aanka madasha qaran uu yahay mid loo riyaaqo. Waqti walba la isku afkarto xilligeeda anigu waxaan qabaa in wax la qaban karo. Wixii waa cariiri, laakiin mar haddiiba maaragtay mustaqbalka Soomaaliya waxaa laga shaqaynayaa ay tahay isbeddel yimaada xilligiina wuu dhammaaday. Marka waqtiga la qabtay wax
hadal oo aan dilinayo malaha. Si kastaba ahaatee, madasha qaran go'aamadii ka soo baxay ayaa waxaa kala aragtay duwan dhammaanba siyaasiinta, aqoonyahanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Cabdirsaq Aadan Quslaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho. Aqalka wakiilada Soomaaliland ayaa ka doodaya heshiiska dekedda Berbera. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrintaasi waxaa noo soo diray wariyaheena Hanad Caraale. Heshiiskii xukuumadda Soomaaliland la gashay shirkadda maalgelinaysa dekedda Berbera ADB World taas oo ay xukuumadda Soomaaliland hor keentay golaha wakiilada. Haddaba saaka subaxnimadii hore ayaa doodda heshiiskaasi uu ka furmay aqalka golaha wakiilada, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Intaasi kadib waxaa si rasmi ah u furmay doodda heshiiskaasi shirkadda maalgelinaysa dekedda Berbera ADB World. Doodda ayaa daqiiqada kadib gudaheed waxay isku bedeshay sawaxan qaylo buuq iyo sidoo kale gurxan u dhexeeya xildhibaanadii ka doodayay heshiiskaasi, waxaana laga dareemayaa afaafka hore ee ridda baarlamaanka iyo sidoo kale magaalada saameynta doodan kululaatay ee u dhaxaysa xildhibaanada ayidsan heshiiskaasi, halka qaar ka midna xildhibaanadu ay gebi ahaanba ka soo horjeedaan heshiiskan shirkadda DP World, waxaanay doodda u dhacday sida tan. Yeah.
heshiiska kiraynta dekadu uu dan u yahay jamhuuriyadda Soomaaliland iyo in kale waa inaynu helaa dakhliga dhabta ah ee dekadda berbera waqtigan xaadirka ah inaga soo gala si aynu u samayno otoros dhaqaale financial focus miisaaniyadda waxay kusoo geliyaan 2 bilyan oo mar ay yidhaahdaan waa la waayo oo waxaa iskoobtay dakhliga iyo kharashka doodaasi aadee kadib ayaa guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada mudane cabdiraxmaan cirro oo xildhibaanada ku wacyigeliyey una sheegay inuu shirku xulan yahay dooduna ay maalinta salaasada ee berri ku beegan oo dib ugu furmi doono aqalka golaha wakiilada anada raali cayuuni kalsan tv bartamaha golaha wakiilada somaliland taliska booliiska magaalada Jowhar ayaa sheegay inay baaritaan ku wadaan lacago been abuur ah oo la sheegay in lagu arkay gudaha magaaladaasi. Wariyeena magaalada Jowhar Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkan faahfaahintiisa noo soo diray. Waxaa shalay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha dhexe lagu arkay lacago loogu shakiyay inay tahay been abuur, taa oo saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa ganacsiga degmada Jowhar kadib markii shirkadda Salaam Bank xarunteeda Shabeellaha dhexe ay sheegtay in magaalada Jowhar ay soo gashay lacago faalsa isla markaana ciidanka booliska degmada Jowhar ay ka war heleen arrinkaasi. Taliska booliska degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha dhexe ayaa maanta waxay shir jiraayday ku qabteen gudaha degmada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha dhexe iyagoo jirgooda jiraad inta badan uga hadlayay lacagaha looga shakiyay inay ahaayeen kuwa faalsa isla markaana waxay isla meel dhigeen in lacagahaasi ay aheen kuwa faalsa isla markaana la isticmaali karo. Arrinkaasi ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalintii shalay magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha dhexe lagu arkay lacagaha looga shakiyay inay ahaayeen kuwa faalsa kadibna maanta taliska booliska iyo guddiga loo xilsaaray in ay soo ogaadaan lacagahaasi waxay yihiin waxa ay cadeeyeen in lacagahaasi la isticmaali karo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha booliska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjaax iyo mid ka mid ah wax garadka degmada Jowhar waxayna sheegeen bismillaahir rahmaan halkan waxaan isugu nimid dhacdooyin yaro shalay dhacay. Horta waxaan u mahadcelinaynay maamulka booliiska gobolka hadduu yahay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka hadduu yahay iyo hadduu yahay taliyaha saldhiga. Waxaan ugu mahadcelinaynaa waxa waaye hawsha ay qabteen howl wanaagsan waaye. Annagay noo shaqeeyaan dadweynehay u shaqeeyaan wixii laga shakiyo inay ku dhaqaaqaan waajibay u leeyihiin. Warxumada shiil badanaa jiro kasoo qaad male lacagtii saaki waxaa loo yeeri shirkadihii sarifleyaashii kalintale wuxuu ku saabsan yahay howlgalaan ka sameynay magaalada Jowhar oo yani maaragtay dadka degmada Jowhar ayaa waxaynu soo wargeliyeen waxaa soo gashayna magaalada lacag been abuura oo faalsa oo dollar ah waa ku dhaqaaqnay anagoo taliyaha saldhiga iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Shabeellaha dhexe. Waxaantay inay gurigiina la kugu sheegay guriga kasoo qabanay lacagtii lacag dadka waxaynu tuseen meelihii ay ku xereysteen yani waan aaminweyne lacagta waan soo qaadnay waxaan keenay saldhiga xala saldhigii ku wadatay. Maanta waxaan isugu yeernay ganacsatadii gobolka Shabeellaha dhexe gaar ahaan degmada Jowhar hadday ahaan lahayd sarifle hadday ahaan lahayday dad yacni aqoon u leh hadday ahaan lahayday bangiyadii yacni gaarka loo lahay oo ganacsiga oo sida dahabshiil. Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay taliyaha qeybta booliska gobolka Shabeellaha dhexe Khaliif Cabdul Carfaaye isagoo baaq u diray shacabka reer Shabeellaha dhexe iyo kan degmada Jowhar. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Shalay waxaa suuqa soo galay degmada Jowhar gaar ahaan in yar waxaa ku jirto oo la keenay bans bangiga Salaama lacag faalsa ah. Warkaas markuu soo gaaray annagu gudaha sameynay haddaan booliska Soomaaliyeed nahay oo degmada Jowhar aniga maal taliyaha saldhiga waxaa dhacday lacagti iyo wiilishii aan soo qabano oo aan keenay saldhiga booliska waayo annaga waxaa waxaa noobada lacag faalsa ah waxa waaye qarduuska waxaa qarduuska ka mid ah lacag faalsa ah. Wiilishii markaan keenay lacagtan soo qabanay xal saldhiga ku baryeen lacagtana waa haynay saako waxaan isugu yeernay shirkadaha xawaaladaha iyo maaragtay milkiyadda gobolkan ku yaala
waa markii ugu horeysay degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha dhexe lagu arko lacago lagu shakiyay inay yihiin kuwa been abuur ah isla markaana taliska booliska gobolka Shabeellaha dhexe ee kan degmada Jowhar ay beeniyaan arrinkaasi iyadoo shalay ay shirkadda Salaam Bank xarunteeda Shabeellaha dhexe ay sheegtay in magaalada Jowhar lagu arkay lacago been abuur ah isla markaana ganacsatada reer Jowhar ay isku afgarteen inay ahaayeen lacagahaasi oo kuwa shaqeyn kara Cabdiraxmaan Xuseen Umar Wadani TV ga caalamiga Kalsan magaalada Jowhar wali waxaa soo kordhaya masuuliyiinta doonaysa inay isu soo sharaxaan xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya magaalada Garoowe waxay ka mid tahay meelaha dad badan ay doonayaan inay iska soo sharaxaan iyadoo arrintani ay ka dambeysay markii dhawaan heshiis ay ku gaareen madasha wadatashiga qaran in xarumaha maamul goboleedyada ay yihiin halka ay ka imanayaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya murashaxa u taagan xildhibaannimada dawladda federaalka Soomaaliya mudane Cabdullaahi Ciise Xamari oo ka mid ahaa qurbajoogta Soomaaliyeed ee Kanada ayaa ka dhawaaqay murashaxnimadiisa degmada Buucame ee gobolka Soolo qiyaas dhan 60 km waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Garoowe xarunta Puntland kulankaasi waxaa ka qayb galay maamulka degmada Buucame qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi haween iyo mar sharaf kale dhammaan dadkii goobtaasi ka hadlay waxa ay soo dhaweeyeen murashaxa xildhibaannimo ee dawladda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Ciise Xamari waxayna ku tilmaameen shaqsi karti u leh in uu ummadda Soomaaliyeed xilkaasi u matali karo una ka soo bixi karo Cabdi Faarax Banaf Dhagaafe oo ka mid ah odayaasha degmada Buucame ee gobolka Sool oo ka qayb galay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in murashax Cabdullaahi Ciise Xamari inuusan rabitaanka shacabkiisa uusan ku waayi doonin jagada xildhibaannimo ee uu u taagan yahay waxaan filayaa inaad rabitaan ku waayi waxa weeye dadka Ilaahay baa wax siiya hawsha loo socdana ciddii Ilaahay baa una ugu siinayo laakiin haddii aad heshinna waxaad ku horeysaa rabitaan haddii aad weydinna rabitaan ku waayi maysid ummaddu waxa la yinin waliba wuxuu galo iyo wuxuu guda waa la yaraa inaad rabitaan ku waayi baan huba sababtoo ah ummadda waxaan sharaf ahayn kama aadmignin waxaan leedahay haddii Ilaahay ku siiyana Ilaahay ha kaa dhigo sii dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeya Ilaahay ha kaa dhigo sii dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeya Ilaahay ha kaa dhigo kii aan ku fashilmina Ilaahay ammaan iyo sharaf ku helo Ilaahay ha kaa dhigo Cali Xasan Rawax Cali Dhawaaq wuxuu ka mid yahay odayaasha degmada Buucame waxaana ku dheeraaday ka sheekeynta taariikhda iyo waxqabadka qoyska murashax Cabdullaahi Ciise magaalaha ayaa Ciise Xamari iyo luga toor iyo ka horeysay ma jirto iyadoo dadku qofka waayeelka ee gabowda awta lagu qaatoba ee lama ka dareeska ahayn jiray dulbahadaba markii la yiraahdo ugu horreeyay ilbaxnimo baa kormeer u xukumaray Buucame iyaga dadkii siiyay taariikhdaas waxay ku xusan tahay Ciise Xamari iyo ninkii loo jiray ee Ruga Toor talaax baa ku xusan buu hoodlaa ku xusan laascarood baa ku xusan haddeer masuul wuxuu maamulayay waararkaa wuxuu yidhi muusadi walaalnimada arkay ma ku waayi maayo waayo ma baa la arag xaflad ka waa la isoo bashaaraa dowladda Cabdullaahi Ciise waan soo dhaweynaynaa waxaan ku soo dhaweynaa qalbi furan iyo gacmo furan baan ku soo dhaweynaa iyo tulmo iyo rabad inaan rumo anigu hadalkii hore mid ka bedelan baa oranaya waxaa la hilba geel maxay oo ka xiran weerarka waa ragga jooga maxaa la laabanaysaa intee aan siin aan siin u dhiman murashax Cabdullaahi Ciise Xamari oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay waxa uu ku dheeraaday waxyaabihii ku dhaliyay murashaxnimadiisa iyo inuu isku soo taago jagada xildhibaannimo anigu waxaan rahay ideologist anu waxaan ahay ninka aan mabdiisu isbedelin oo aan lacag lagu kaxaysan karin oo aan reer lagu kaxaysan karin oo aan maxaan ku yidhahday mansab lagu kaxaysan karin maadaama arrintaa ku sifooyay oo aan caddayn karo intaan aan ku sifooyay horan aynu soo aragnay shaqo kasta oo Haaruun Xasan aan la qabtayna ay caddahay oo la ogyahay wixii kale ee ka faahfaahsan aan gadaalayni ka sheegi doono xilkaas baan idiin soo doontay waxaan ballan qaadayaa inaan idinku mitiro si aan ugu mitiri jiray aanan xil hayna inaan idinku mitiro waxaan ballan qaaday
dowlad Soomaaliyeed hadaan gaaro aniga koliga meesha tagoy hadaana tagin idinkaa idinla joogay halka idinla joogay hadaana gaarina sidii aroon xilahayn awl idinla shaqayn jiray waa idinla shaqayn waxaa la kula dardaarmaya aruul xasan inuu midoobo midnimo waxaa lagu dhawaaqay natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad ee deegaanada Puntland iyadoo wasaaradda waxbarashada ee Puntland ay hawshaasi si weyn isugu soo dubariday. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa maanta si rasmi ah shaaca uga qaaday natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaadka dugsiyada dhexe ee Puntland oo muddooyinkii dambe la sugayay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise oo shir jiraa ku qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Garoowe ayaa faahfaahiyay natiijada imtixaanka. Tirada ardada imtixaanka u fariisatay guud ahaan waxay ahayd 7,821 arday, 4,758 wiil bay ahaayeen, 3,630 gabdhay ahaayeen. Natiijada ardada haddaan dul maro gobolka Bari waxaa arday u fariistay 2,230 arday, waxaa gudbay 2,390 arday, 1,510, waxaa ardada ah ka maqnaa 24, cayn 1,130 arday u fariistay, waxaa gudbay 1,820 hal arday baa dhacay, laba ardayna way ka maqlay. Gardafuu 37 arday ayaa u fariistay imtixaanka, 27 baa gudbay, waxba kama dhicin hal arday baa ka maqla. Haylaan 313 arday baa u fariistay, Karkaa 639 arday baa u fariistay, 628 arday baa gudbay, 50 arday baa dhacday, 10 arday baa ka maqnay imtixaanka isaga. Mudug 2,057 arday baa u fariistay, 1,902 baa gudbay, 89 baa ka dhacday, 520 ardayna imtixaanka ayay ka qalay. Dugaal 1,830 arday baa gashay, 1,639 baa gudbay, 1,620 arday baa dhacday, 14 ardayna imtixaanka ma gelinay ka qalay. Sanaag 319 arday ayaa galay, 306 arday baa farmoosay gudbay, 8 arday baa dhacday, 5 ardayna imtixaanka ma gelinay ka qalay. Soo 212 arday baa gashay, 110 baa gudbay, waxba kama dhicin, 24 arday baa ka baxay. Wadarta guud saa korba ugu soo sheegay 7,812, waxa gudbay 7,298, 403 way dhacday, 129 waxay ka daraayeen imtixaanka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dowladda Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise oo ka hadlay dhacdadii lagu jabsaday imtixaanka ah deegaanka qarxaysa ee gobolka Nugaal ayaa sheegay in gabi ahaanba la kansalay natiijada imtixaanka deegaankaasi, sidoo kale la mamnuucay in imtixaan lagu galo deegaankaas. Ugalaan waxa wasaaraddu go'aamisay in natiijada imtixaanka dugsiga hoose dhexe ee qarxaysa degmada ay la kansal gareeyo oo la baabiyo. Wasaaraddu waxay kaloo aqoonsiga xarumaha imtixaanka kala noqotay tuulada Qarxiis, waxayna ardadu loo rari doonaa xarumaha ugu dhow ee imtixaamada lagu geli doono. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Kalsan TV, Garoowe. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay wadahadallo la sheegay inay u furmeen Somaliland iyo hogaamiyaha Khatumo Cali Khaliif Galeed. Warbixin ku saabsan warkaasi waxaa inoo haya wariyaheenna Muuse Cabdi Wahaab.
wasiirka wasaaradda urur faafinta ahna afayeenka xukuumadda Soomaaliland Cismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyay wada hadallada ay la fureen hoggaamiyaha Khatuma State Professor Cali Khalif Kaleer isagoo sheegay inay soo dhaweynayaan wada hadalladan u furmay xukuumadda Soomaaliland iyo hoggaamiyaha Khatuma State waxaana wasiirku sheegay inay wada hadalladan dib u socdaan gogoshii madaxweynaha Siilaan ee u fidiyay beelaha dagabariga Soomaaliland iyo shirarkii ka dhacay urboobay siyaasi kula jirnay haddii aanu nahay dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland ama xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wada hadallo galay waana wada hadallo ah rasmi runtiina markii ugu horeysay wax ku ool ah mudane suudey waxa ay dawladda u hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u saaray wada hadalladan guddi qaran oo ka kooban wasiirro iyo madax dhaqameed go'aanka uu qaatay Dr. Cali Khalif Cali Khalif Galeed oo ah mid geesinimo ku dheehan tahay waanu soo dhaweynayna haddaanu nahay dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland ama xukuumadda waanu ku boogaadinayna inay garteen isaga iyo saaxiibadiiba inay dadkiisu yihiin dad reer Soomaaliland weligoodna ahaayeen dad reer Soomaaliland shalay iyo doraadna ay ahaayeen dad reer Soomaaliland maantana ay yihiin dad reer Soomaaliland berrito iyo mustaqbalkana iyo inta caalamkan u jiro ay wada hadalladan waxa ay daba joogaa gogoshii uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu fidiyay dulbaxanta weyne ayna ka jawaabeen beelaha dulbaxante ee Maxamuud Garaad shirarkii ka dhacay toddobaadadii la soo dhaafay ee ahayd shirkii awrboogayseed iyo shirkii adhacadeeye ee Maxamuud Garaad Soomaaliland gogoshiina kaga jawaabeen kuna aqbaleen inay Soomaaliland yihiin waxna la qaybsanayaan waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka go'aaniyay xukuumadiisa in qaranka uu ahaado mid ishaysta mid aan kala qoqobnayn mid maadaama ay dad wada dhashay yihiin oo dhaqan dhanka kale maray warbaahintu wax ka weydiisay Master Cadaani waxay cadaadiska u saarayso xukuumadda Soomaaliland shir ay soo qaban qaabiyeen aqoonyahanka gobolka Saaxil ayaa waxa uu ku jawaabay shirkaas laakiin weyn noqdaan shirar danaha reerka lagaga tashanayo hadday tahay hawlaha bulshada haddii shir kale tahay oo dhabarjabis ku ah qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dawladda ma ogola haddii shirka ku kala qaybsan yihiin beelaha dhiganaya dhexdooda hadduu reerkaagu ay yidhaahdaan qolo ama kooxo shir baanu dhiganaynaa reerka magiciisana ay ku tilmaamaan reerka intiisa badanina ayaanay ogolayn shirkaa shirkaasna ma ogolayn laakiin shirka midaysan Ra'iisul Wasaaraha Dawladda Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmaalke mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka iyo qaar ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta si weyn u soo dhaweeyay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho Cabdikariin Guuleed ayaa muddadii ugu dambeysay waxa lagu daweynayay
isbitaal ku yaala waddanka Hindiya halkaas oo qalliin lagu sameeyay dhinaca wadnaha la sheegay in lagu guuleystay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariim Xuseen Guleed ayaa maanta ka soo cagadhigtay gadiga diyaaradaha Aadan-Cadda International asagoo safar uga yimid waddanka Hindiya oo muddooyinka ugu dambeeyay ugu maqnaa xaalad caafimaad. Madaxweynaha ayaa markuu garoonka ka soo degay waxaa halkaas ku soo dhaweeyay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashid Cali Sharmaake, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiinka kala socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariim Xuseen Guule ayaa markuu diyaaradda ka soo degay garoonka kula hadlay mas-uuliyiintii halkaas ku soo dhaweeyay. Runtii aad iyo aad idinka mahadcelinaya soo dhaweynta iyo marxabaynta diyaarad. Kadib markaan ka soo laabtay safar aan ku tagay dalka Hindiya arrimaha caafimaadeed, waxaan rabaa Ilaahay mahadii la caafimaadkay uu fiican yahay. Maalin maalinta ka dambeysa ka soo helaya inaan idii sheego runtii duruufo badan iyo xaalado badan oo dhib adag baan soo maray, laakiin Ilaahay mahadii hadda waa ka soo samata baxay. Xaaladeeda caafimaad aad iyo aad ayay wanaagsan tahay. Adigu qaliinkii iyo duruufihiisii waxaan ka ahayn oo hadda mashaakil problem aan qabo ma laha. Wixii iyo howlo oo qaranka uu noo imadaan inaan bulshada ka sii wado ayaan insha allah tacaala rajaynayna. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashid Cali Sharmaake ayaa asna halkaasi ka hadlay isagoo halkaasi ku soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariim Xuseen Guleed. Adigu arrimo caafimaad dartood wax kastoo la sameynayo wax kastoo aan nahay bini-aadamka markii caafimaad ku yimaado waxa weye waa wax kaleeto. intaasi kadib ayaa madaxweynaha waxaa loo gudbiyay xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo ka soconaya shirka wadatashiga qaranka Soomaaliya oo halkaas uu uga qayb gali doono. Faadumo Sheekh Cabdullaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Maxamed Sheekh Xasan iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta booqday xarumaha booliisku ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Wariyeena magaaladaasi Abshir Nuur Mandela ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Maxamed Sheekh Xamud iyo wafdi uu hoggaaminayo oo maalintii shalay soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa maanta kormeer ku tagay qaybo ka mid ah xarumaha booliska gobolka Bay. Taliyaha ayaa waxaa kormeerka ku helinayay taliyaha qaybta booliska gobolka Bay iyo taliyaha booliska Koonfur Galbeed. Taliyaha ayaa markii uu soo gabagabeeyay kormeerka uu ku tagay qaybo ka mid ah xarumaha booliska ayaa waxa uu ka warbixiyay sababihii uu soo gaaray magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in ay tahay kor u qaadida ciidamada booliska Soomaaliya, isagoona sheegay in maalinta biri ah uu ka qaybgali doono munaasabadda lagu soo gabagabeynayo tababar ciidan booliis muddo 4 bilood ah la tababarayay. Maan raxiin, sida aad la socotaan, wafdi aan hoggaaminayo ayaa shalay magaalada Baydhabo yimid. Booqashadaas oo ay tahay laba ujeedo: ujeedada koowaad oo ah inaan kormeer ku soo sameyno xaaladaha ay ku sugan yihiin booliiska federaalka iyo booliiska maamulka gobolka Koonfur Galbeed, iyo qodobka labaad oo ah tababar xirmaayo oo baritu lagu soo gabagabeynayo magaalada Baydhabo. Runtii saacadihii aan joognay ilaa iyo hadda waxaan noo qabsoomay, waxaan la kulannay dhammaan ciidamada kala duwan ee kala joogay booliiska qaybta guud ee gobolka Koonfur Galbeed iyo gobolka Bay. Waxaan saakay socdaalkeen aan ka bilaabnay saldhigga booliiska qaybta iyo dhammaan rugaha saldhigga degmada Baydhabo uu hoos imaado. Waxaan kaloo fursad u helnay in aan soo booqano taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed xabsiga ku yaala magaalada Baydhabo.
sida aad la socotaan waa tii in muddo aba la waday in maamul goboleedyada loo dhiso buliis ayagana ka howlgala maamulkaas iyadoo ee buliis federaalna ay joogaan. Waxaa kaloo la socotaan in isdhexgalka bulshada aada loo xoojiyey oo aan rabno inaan caawo barnaamij isdhexgalka bulshada halkaan aan kasa aan ku qabano. Isdhexgalka bulshada marka laga hadlaya qofka marba maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaysa haweenka Soomaaliyeed ayaa kusoo dhacaysa oo runtii ayaga ah qaybta ugu weyn ee bulshada Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan kormeer ku tagnay dugsiga hoose dhexe sare ee Cabdalla Deerow Isaaq ee asna kasoo horjeeda qaybta booliiska ee gobolka Bay, runtiis kasoo horjeeda runtii sida aad arkaysaan waxaa igu wehliya wafdigayga saraakiil kasoo qalinjabisay ee jaamacadaha kusoo biirtay booliiska Soomaaliyeed oo dumar ka mid ah laba sarkaal oo ayagana igu weheliyay socdaalkayga maanta. Waxa ayagan ay ugu deeqeen dugsiga sare hoose dhexe Cabdalla Deerow Isaaq lacag $1,000 ah runtii markii ay noo warbixisay maamulaha dugsigaas oo ay noo sheegtay duruufta adag ay wax ku barayaan. Marka runtii waxaan halkaas baaqa ugu direynaa maxkamadda Soomaaliyeed, waxayna anaga qabsanayna cid noo qabsanaya male, haddaynu nahay booliiska Soomaaliyeed waxaan naga go'alna ummadda Soomaaliyeed aan u diyaarino kaadirkii amnigooda sugu lahaa, hadday ahaan lahayn askariga caadiga ah iyo hadday ahaan lahayn saraakiish hogaamin leh. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo. Guddiga Komishinka Doorashooyinka ayaa sheegay dhisme cusub uu guddidaasi yeelan doono in la dhagax dhigay maanta xarunta gobolka Sanaag magaalada Cayre Gaabo. Wariyeena Cabdulaahi Darwiish ayaa faahfaahinta warkan magaaladaasi nooga soo diray. Komishinka Doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxaa maanta xarun cusub ay yeelan doonaan looga dhagax dhigay magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Cayre Gaabo, waxaana munaasabadii dhagax dhigga xaruntan cusub ee komishinka ugu horreyn hadalla kooban oo mahadnaq u badan kasoo jeediyey guddoomiyaha komishinka doorashooyinka gobolka Sanaag Axmed Cali Biixi, guddoomiyaha komishinka degmada Cayre Gaabo Maxamed Cali Tiirshe, iyo weliba xildhibaanimaan Axmed Laangare oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Cayre Gaabo. Waxaana xubnahaasi hadalladoodii ka mid ahaa sidan: u mahadnaqaynaa maayeerka degmada Cayre Gaabo oo dhulka intaa la'eg ku deeqay komishinka. Maayeerku aad buu ugu mahadsan yahay. Insha allah biidhnillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa in doorashada aynu ku qabsan doono goobtan maanta la dhagax dhigay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddida komishinka doorashooyinka oo dadaal weyn geliyey sidii gobollada dalka uu komishinku ugu yeelan lahaa xafiisyo uu isagu leeyahay. Dadka reer Sanaag degmada Cayre Gaabo weliba waxuu hadhay few days, dhowr cishaa u hadhay diiwaangelintii waa gebagabo, jimcaha lasoo xidhayaa. Marka waxaan oran lahaa ka faa'iidaystay intaa cishaa hadhay. Waxaan kaloo ku darayaa intaa dhalinyaradii anagu dhalinyaraan ahayn na la xamin jiray, dee maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin radii ilaahay na waafajiyey xafiiskii inaan dhagax dhigno. Maayeerka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana gobolka keliya ee uu guddoomiye ka siiyey dhul komishinka Soomaaliland ana hargeysa ahayn. Ugu dambeyntiina maayeerka degmada Cayre Gaabo Ismaaciil Haashi Nuur oo isagu dhulkan ugu deeqay komishinka doorashooyinka ayaa halkaasi waxa uu ka yidhi: waxaynu weydiisteen komishinka qaranku xarun ay ka sameeyeen degmada Cayre Gaabo, waanu u ogolaanay maanta aan dhagax dhignay oo inanka joogno. Waxaan leenahay insha allahu tacaala aan rajaynaynaa inaanu noqon inaynu dhagax dhigno ka tagno. waxaan ku adkaynayaa komishinka haddii aad aqsoo baraabi weydaan mashaaricdu iska fara badan tahay national magistratiya inaad ku dhagsataan haddii saa ka baahdaan mashruuc kala qaadan doona. Cabdullaahi Xasan Darwiish, Kalsan TV, Cayre Gaabo. Magaalada Vestros ee waddanka Sweden ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay sanad guuradii 18-aad ee kasoo wareegatay aasaaska maamul goboleedka Puntland, iyadoo munaasabadan ay ka qayb galeen dadweyne kala duwan oo ka kala yimid waddankaasi Sweden qaybihiisa kala duwan. xaflad aad loo soo agaasimay oo ku saabsaneyd sanad guuradii 18-aad ee kasoo wareegatay maanta la aasaasay Puntland State ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Vestros ee dalka Sweden. waxaana soo qabanqaabiyey ururka SSSF oo xubinka ah ka tirsan dalada guud ee ururweynaha Puntland ee wadamada Yurub oo marka lasoo gaabay loo yaqaan Bedan.
xafladdaas waxaa soo agaasimay ururka soomaaliska isbaaniska solidaritet foreign oo marka la soo gaabay loo yaqaan SSSF. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu ku hadlayo magaca ururka SSSF Westeros, waxaan idinku mahadcelinayaa imaatanka aad maanta inoo imaateen. Meeshii ay ka suura gashay ama gobolkii suura geliya waxay dan u tahay oo faa'iido u tahay oo wax ku ool u tahay oo dheef u tahay Soomaaliya oo dhan. Guni wax weeyaan wanaag baynu taageeraynaa, dimuqraadiyad baynu taageeraynaa. Wax weeyaan dimuqraadiyad ummad waliba sida iyadu ay ka dhigan dimuqraadiyad u tahay. Waxaan ognahay Puntland shan madaxweyne ayaa nidaamka iyadu ay samaysatay ay ku kala bedelatay, waa nidaam dimuqraadiyada ka mid ah. وها عبد الله عاد محمود حاشي فروله يو برسونج المفردية وانا نظام الديمقراطية وانا همبلي ان نظام امود اي سنة ستي انا نعاد مركو حالا يكبتها فيستروس اي ريبودلان وامهد سنتين عسومي دي عندي قصر دويسين انا وري اوروبرو لما ري اوروبرونا اي ريبودلان همبلي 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 نليهين وليو سنت گوره ده سیده دیو تمناد بطلن ایو وحقالت که دی آنی که لفته ایدو وحاله ایم بلیو با اکنا لغو در ای کوب که کوبال ده عکتا و ایقا ده بطلن شنی یا لواتن سنه که دی وحاله نانا گونا ادان عرب استروس جالیت ده اسویدن بودلان هراو الصعودة تنتي معنا ما شاء الله أنت بعدين نقص بوقتين لأن لا تبعت تان حقدا حبلة دان سنة تقول هذه سنة تمنا هذه بودلان على سنتين مرة بعض حلا هي همبليو سنة تقول سنة تمنا هذه بودلان أنا بقول هذا يا مجا عيجا يا مجا عجالية ده بودلان يا بورلينجا جود حان مجا شر الله ربو وحن كبر رجيم لها in ay maal gashtaan oo wadankii wax u qabtaan. Ilaahi wabarakaat. Magacaygu waa Cashuur Yuusuf Saciid, waxaanu u hambalyeynayaa 18 guurada kasoo wareegtay asaaskii dowladda Puntland. Ashar Marka Cabdi Maxamed. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda reer Puntland oo ku nool daafaha adduunka. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waa Xeef Cali. Waxaan u hambalyeynayaa shacabka weynaha reer Puntland iyo dowladooda sanad guuradii 18-aad ka soo wareegtay markii ridibada loo taagay. Waxaa la dhahaa Iimaan Caad Godogodo. Waxaan kamid ah, waxaan ahay gudoomiye ku xigeenka jaaliyada SSSF oo u taagan Soomaaliska Civilian Solidarity Training. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan qabanqaabinay xafladdan oo aan hawsheedu aad u yareyn. Puntland oo xaflad 18-aad ee tahay maanta ku soo aadintay magaalada Visitors jaaliyadeena Puntland, waxaan soo qaban qaabinay inaan u dabaal degno xafladda Puntland. Ani oo magacaygi Aamina Jaban la idaho, waxaan ahay gudoomiye jaaliyada Somalisk Svensk Solidaritet Forening oo ku yaala magaalada Westeros. Maanta aan xaflad halkan ku leheen oo sanad guurada Puntland, waxaan hambalyo weyn u dirayaa shacabka dhan reer Puntland meel kastay joogaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Puntland hore ha u socoto, ha jirto oona ka mid ah guddiga fulinta Peedan. Xafladan qiimaha leh oo lagu xusayay sanad guurada 18-aad ee maamulka dowladda Puntland ay noo martigeliyeen jaaliyadda reer Sestros Sweden marka la soo gaabay loo yaqaano SSF iyo iyadii oo la kaashanaysa dalada guud ee Bedan. Marka farxad weyn bay noo tahay runtii qiimo leh. Magacaygu waa Shamsuddin Sheekh Cali. Waxaan halkan tahniyad iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan shacab weynaha reer Puntland oo uga tahniyadeynayo maalintii laga soo wareegay 18 guuradii markii la aasaasay maamul goboleedka Puntland ee waddanka Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsanahay oon iyagana aad u bogaadinayaa ururka SSF ama Somalisk Spanish Solidarity Foreign ee magaalada Westeros. Aad ba u mahadsantahay Salwa. Waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Puntland iyo dowladeedaba
sanad guurada 18aad aad baan ugu faraxsanahay horumar maasanta salwe ugu horeen waxaan hambalyo u dirayaa madaxda Puntland simada Puntland aqoonyahanka Puntland iyo guud ahaan iyo gaar ahaanba shacabweynaha Puntland 18 sano ka soo wareegay wado iyo hal doorba u noqdeen inay umada Soomaaliyeed ka daydaan horumarka ee Puntland gaar 18 sano la soo dhaafay aad baan ugu mahadinayaa baahda Kalsan TV oo Cabdiqaadir Salwe Kalsan dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa la sheegayaa inay si weyn muddadii ugu dambeysay u isticmaalayaan raashinka ama dalagga ka soo go'a deegaanada ay degaan Soomaalida ee ku yaalla geeska Afrika. Haddaba arrintan waxaa u kuurgalay suuqyada magaalada Burcana booqday wariyaheena Mahad Faarax, warkan ayuuna noo soo diray. Isticmaalka raashinka laga beero deegaamada afka Soomaaliga lagaga hadlo ee loo yaqaano wadaniga ayaa muddooyinkii u dambeeyay ku soo badanayay magaalada Burco kuwaas oo aad mooday inay meesha ka saarayaan raashinkii loo yaqaanay bariiska iyo baastada oo dad badan dhibsadeen mid ka mid ah hudheeladan raashinkan lagu sameeyo oo ku yaala suuqa Awala Suqaar ee magaalada Burco ayaa telefishin Kalsan TV uga warramay raashinkan baalida iyo faa'iidada uu bulshada u leeyahay waana kan maamulka hudheelkaasi aniga Cabdirashid Xasan Balayna oo ku magangelinay maamulka meesha hudheelkan gobsoor marka waxaan ka warramaynaa cuntadan midhaha aanu sameyno cuntadu waxay isugu jirtaa 8 nooc marka lagu daro waliba ta subaxii luxuxda la tubo 9 nooc bay noqonaysaa taasoo ah mid gobolkeena ka maqnayd cuntada aanu sameyno waxay isugu jirtaa fuul iyo harako iyo digir iyo faracad iyo garow iyo shuuro iyo misir iyo qamandi iyo waliba luxoodii madoobeyd ee qamandiga hayda subaxda subaxda la dubayay alsheeladahay waa 8 item dadku barigii hore waxay jeclaysan ka warhayno waxa loo yaqaano bariiskii baasta ima kana soo ka warhayno hudheelada lagu iibiyo cuntada wadaniga aad bay camriyin maxaa sababay arrintan waxa sababay dadkii waxay ogaadeen in gacanta lagu sameeyo bariiska iyo baastada in lagu sameeyo bariiska iyo baastada gacanta ay dadku ogaadeen inaan wax kala xanuunka laga qaadin oo dadkeena fadhiga ku farabateen gaadiidkii yaraa ku soo bateen baastada iyo bariiskaasina ay sababeen in dadkeena ay gaastari macaan dhiikar xanuun aad u farabadan ay dadkeena ay isaga baqeen midhahani waa weeye dadku waxay ogaadeen inay caafimaad yihiin ka qaadka cunaya iyo ka aan qaadka cunaynba in uu caafimaad u yahay ayay dadkeena ogaadeen anigu Burco kaliya ma magacaabayo iminka Galbeed dadkoodu way beertaan cuntadan midhaha leh waana xoog baana u isticmaalaan dadkeena Burco jooga waxaa xitaa midhaha baray qof kastaaba taraasad Hargeysaha buu baxay horta may cuni jirin dadkeenu waxaan u soo jeedinaynaa in sida Galbeed ay u beertaan midhaha ay cuntada baalkana si Galbeed ku beertaan in dadkeena reer Burco ay u beertaan oo weliba bulshadu ay dadka waaweyn dadka yarba ay dhulka ugu jeestaan waayo inaga gobolkeena ciidi kama biyo badna meel kasta oo aad istaagto oo aad uga baxdo webiya marayaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo 20-kii sano ee u dambeeyay aad u isticmaali jiray bariiska iyo baastada dalka dabadiisa laga keeno ayaa imika muddooyinkii u dambeeyay ku sii qulqulayay hudheelada iibiyo raashinka baalayda iyo waliba beeristiisa Mahad Faarax Kalsan TV magaalada Burco qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa cabasho waxay ka muujinayaan lacago ay sheegeen in looga qaado dekedda weyn ee magaalada Muqdisho dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shirka xukuumadda Soomaaliland ka biyadiiday ee beelaha gobolka Saaxil uga furmaaya deegaanka Bahar Saafka ee isla gobolkaasi sidoo kale dadweynaha reer Burco ayaa ku tilmaamay in dowladda shisheeye oo aan dalka dani ugu jirin ku hirdamayaan dekedda Soomaaliland ee Berbera oo muddooyinkii u dambeeyay dagaal siyaasadeed ka aloosna waxaana xukuumadda ugu baaqan inay joojiso heshiisada ay galayso maadaama muddaxiladkeedii dhamaaday balmarkan ku soo dhow telefishin Kalsan TV marka koobad waxaad ka warbixisaa shirkan Bahar Saafka lagu qabanayo gobolka Saaxil ee xukuumadda Soomaaliland aad ugu qeylisay bal shirka ka waran sadar aragto shirka waxaan u arkaa
sida ay beelaha Soomaaliland u shiraan ee danahooda iyo hawlahooda ay u maamushaan inuu ka mid yahay wax cudur oo kale aan ku jirin oo yahay shir dhaqan siyaasad iyo inqilaab kale toona aan ku jirin beelaha Soomaaliland uu ka mid yahay sidoo shiraan oo shiraya ayaan waxa maxamed Ismaan Aadan waxaan leeyahay dawladda shirka baxsaafku waa muqaddas adiga yar waqtiga yar ku hadhay kaaga lumin waqtiga yar ku hadhay yuu kaaga lumin shirka baxsaafku waa muqaddas hawl qaran baa lagu diray shir laguma dirin reerad iyo gobol laguma dirin dalkii dhamaa iyo qarankii dhamaa lagu doortay waad halaysay waqtiga kuma harin in dikada barbarash ka dan lagu wareejiyay DB weeriga sadarka taasi maaha wax jira wax la qaadan kara maaha hore loo yidhi barbari wax gool lagu qaada ka weyn adeer barbari wax lin iyo laba qaataan dikadeedu way ka weyn tahay oo yaa la siinaya marka waxa la siinayaa in yar dad yar oo gaara oo khaasa oo wasiir ah weeyaan anigu waxaan leeyahay dekada berbera wax badan baa ka jira nabadgelyo darrada uu waa wax ajiiba dekada berbera meesha berbera la yiraahdo haday wax ka dhacaan waa meesha qulaha dalka indhaha isugu qabareysa ee dalkaada ma uu si khalkhal galayo anigu waxaan leeyahay dawladaha shisheeye ee dekada berbera ku hirdamaya waa anigu saasan aaminsanahay in dawladaha shisheeye ku hirdamayaan dawladda Soomaaliland dadka dhalanteed ay u soo wareysay marka waxaan leeyahay anigu arintaa waxaan leeyahay hal iska hubso qii qoryaale iminka wuxuu ahaa maalintii dhawayd wakiil halkan waxa soo xiray shirka wasiiradii maxaa ku dhahay gudoomiyaha xisbiga maxaa ku dhahay deeb cilladii kamay taagnayn dad danahooda ka shaqeeyay shirka baarsaab kulka asuubuu la mid yahay marka dawladda waxa uga sanqaray anigu ma garanay waxaan leeyahay waxba yeedeen qisan qirada shirkaas waxba xumeyn maayo waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxa loogu yeedhay DB DB wall laakiin anagu waxaan u noqonaa DB war Dubai Harbul Mina ayaan anagu u noqon shirkada la dagaalanka dekedaha DB war waxaan u leenahay waxa tusaale noogu filan cadan iyo Djibouti sidaad u gashay dekedaha cadan iyo Djibouti sidaad u gashay baa tusaale noogu filan labadaba waad kharaabisay waad dibaateysay wiishashkoodii baad guratay maantana tabarbar laga filimaayo wanaag laakiin waxa laga filaya ina tartan dekedood baad ku jirtaa Dubai inaani dekedina ka horumarin baa doonaysaa meeshan gobolka saaxil iyo berbereed dekedina waxa doonaysay China doonayo inuu dhiso dabadeedna waxa weeyaan caqabad inaad ku noqoto oo aad ka xanibto ayaa doonaysaa maya dawladan waxan dawlad lagu ma sheegin karo waxa weeyaan waxa ay doonayaan waqtiga markuu ka dhamaaday in ay doorasho halkii ay ka qaban lahaayeen in ay booban oo jeeb ku shubtaan bay doonayaan dalkana ay qas iyo fowdo geliyaan oo aan dal iyo dad iyo dawlad aan laga dhaxlin waayo maanta waxaad ogeydeen baarlamaanku waxay yidhaan bal waraaqihii aan nimanka la soo gasheen ma tusa idin tusi mayna bay yidhaahdeen waraaqo kale beenbeena bay soo qortay waxay kan cidna hordhigi mayna farta u noo taaga marka waxa weyn wax kasta oo halkaa ka soo baxa wax sharci ma noqonayaan dawladdu waxa weyn marka extension tahay ee waqtigu ka dhamaado wax heshiisoo ay geli kartaa ma jirto geesta kale dawladda talada haysa ee Soomaaliland oo muddo shan sano la doortay isla markaana kororsiima ku joogta ayaa imika go'aansatay markii waqtigeedii dhamaaday inay shirkadaha ajnabiga ku wareejiso dekedda Berbera iyo goobaha kale ee dalka dhaqaaluhu ka soo galo si aanay u maamulin dawladaha ka dambeeya iyagoo dhaqaalo buuranna ka qaadanaya Mahad Faarax Kalsan TV magaalada qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa cabasho waxay ka muujinayaan lacagoshe ay sheegeen in looga qaado dekedda weyn ee magaalada Muqdisho kadib kulan ballaaran oo ay maanta isugu yimaadeen inta badan ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si weyn uga cawdeen canshuuraad hor leh oo lagu soo kordhiyay ganacsatada ayaa hoosta ka hareeqay in horey ay lacago fara badan uga qaadi jirtay shirkadda Albeerak oo laga leeyahay dalka Turkiga haatanna lagu soo kordhiyay shirkado fara badan oo ka qaada qarashaad fara badan sida shirkadda BGM oo iyana laga leeyahay dalkaasi Turkiga waa kuwan qaar ka mid ah ganacsadii kulanka maanta wada yeeshay culayska iyo dhaqaalaha ku baxa dawladda Soomaaliyeed meel walba ay ka yimaadeen ama ha ka yimaadeen Bari ama ha ka yimaadeen Waqooyi Galbeed ama ha ka yimaadeen Kismaayo ama ha ka yimaadeen meel kale hoteelada la jiifo iyo dawladda dhaqaalaheeda iyo muxuu ahaa miisaaniyadda lagu socdo dhamaan waxa bixiya dadka gobolka Banaadir walaal diyaar u yihiin laakiin hadii hal mar waxa ay haystaan la wada qaato lama sii jiri doono shacabku waa babaaya dawladduna dhaqaale ma heli doonto
waxaan marka baaq degdeg ah u dirayaa gobolka gobolka Banaadir in uu wax ka qabto dhibaatada shacabka gobolka Banaadir haysata. Buwaad mar waxay noqon karaan cadaalad darro oo waxay tahay markii hore waxaa saarnaa canshuur qaas ku ah ganacsatada gobolka Banaadir oo aysan la qabin ganacsatada kale ee Soomaaliya. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, waxay ahayd dalka maadaama ganacsatadu dalka uusan xuduud lahayn isku furan yahay, yacni midda ugu dekedaha ugu shaeye ka soo baxda ay meel walba tegayso, waxay ahayd markii in wix alla wixii dowladdu dowlad Soomaaliyeed bacdan ma ay tahay wax alla wixii ka soo baxaa inay saameeyaan oo ganacsatada Soomaaliyeed ay wada qabato. Taasi waa dhici weyday. Canshuur cadaalad darraahay qabeen way aqbaleen oo way dhiibi jireen. Waxaa loogu xijiyey wax alla wixii hay-ad dowladeed ahaa oo waagii dowladdii dhex shaqayn jirtay ayaa haddana lagu soo fasaxay suuqyadoodii iyo jiladkii iyo wax walba ayagii waa lagu soo fasaxay. Intaasoo dhibaato ayagoo qabay ayaa haddana waxaa furay madaxweynaha oo ku xigo ra-iisul wasaaruhu oo ku xigo guddoomiyaha baarlamaanka. Cid kale oon qayladeena maanta u sheegayna ma jirto. Qayladeenu saddexdaas dalka u sarreeda ayay ku wajahan tahay. Culayska aan qabnaana waxay tahay dekedda Muqdisho oo la saaray Soomaali gebgeed oon loo kala reebin. Dowladda Soomaaliya waxaan u malaynaa inaysan ka shaqeyn gobollada ay ku ag tahay oo keliya labada kontrool oo u dhexaysa X control Balcad iyo X control Xamar, sababta waxaad ogaanaysiin laba tiri mastareela la dhigay labada dhinac oo magaalada islamana shaqeeyaan. Dowladdu marka waxaan u malaynaa inay tahay dowladda gobolka Banaadir keliya. Dhibaatooyinka markana haysta oo sheegeen ganacsatadu oon kala shaqey weynay dekedaha kale waxaa ka soo degan Jabuuti waxaa ka soo dekedda aan loo shaqa tagaasaa culaamooda magagaho waxna dowladaha kule waxna ninkan wadankiisu qaaday ah ayaa ku soo baatay biryahan waa la qaadi waayey. Raggii ugu horreeya waxay u dareen fartiyinta dowladda saddexnimo ugu sarreysa. Anigu waxaan ku diraa war dhibka ganacsatadan la saaray ganacsigu waa idinka sii diibaa maahane shacabka Banaadir. Gabagabadii kulankaasi ayaa laga soo saaray bayaan dhowr qodob ka koobnaa waxaana saxaafaddu u akhriyey. Ganacsatada gobolka Banaadir waxay ka cabanayaan culayso hor leh oo soo kordhay iyadoo dekedii Muqdisho isu beddeshay meel cid kasta oo hunguri ka gala una soo shaqo tagta lana timaada qandaraysi la magac baxay ii dulsaaraan ka qaateen oo dhammaan ayna dan ugu jirin dowlad iyo shacab Soomaaliyeed ayna ku danaystaan shaqsiyaad isku xiran oo ku raadinaya qaab dowladeed. Mashaariicdaasi guracan waxaa ka mid ah nambar kow kan ay wadato shirkadda BGM oo ah in container kasta oo kasoo baxay kasoo degayo dekedda kana baxayo dekedda Muqdisho laga qaado lacag dhan $70. Kan ay wadato shirkadda Somtax oo loo bixiyey dekedda qalalan. Nambar saddex miisaanka yaala dekedda Muqdisho oo lagu miisaamayo alaab ka timid suuqii caalamiga oo culayskoodina la yaqaano iska caddahay wax walba ku qoran kiilaadkiisa. Culayshadani waxay sababeen sicir barar ku yimaada badeecada kasoo degta dekedda Muqdisho lana tartami weydan mid kasta oo kasoo degta dekedaha kale ee waddanka iyadoo badeecadii dhaaf weyday labada kontrool ee magaalada Muqdisho ayagoo laftooduna noqday checkpoint iyo lacag badan lagu qaado. Waxaa ganacsatada gobolka Banaadir soo jeedinayaan ayna codsanayaan in si degdeg ah wax looga qabto arrimahaas oo aan soo sheegnay oo saameyn weyn ku yeeshay nolosha dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir. Ismaaciil Muuse Ciilow, Cabdisaaq Aadan Qoslaye, Kalsan TV, Muqdisho. Halkaad warkaasina kala socotaan daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Banaanbax ballaaran ayaa shalay gelinkii dambe ilaa xalaytu waxa uu ka soconayay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Banaanbaxan ayaa waxaa ka soo qayb galay 100,000 oo ka mid ah dadka waddankaasi iyagu taageersan dowladooda kana soo horjeeda afgembiga. Mas-uuliyiin kala duwan oo ku jira madaxweyne Erdogan ayaa dadka la hadlay. Waxyaabihii ugu badnaa ay ka hadlayeen waxaa ahayd inay dadka danahooda ilaashadaan.
أبان دولها عيد ماذا قلب كسيدة أيا دتك أعديي إن عيدا كود وقرب تاغيهاي أين دعي دورين مرضن به هب دتك عشور تودي لغا قاضي أو لغو تلقى لإن لغو دفاع شعبك ودن كاسي إناني دعي دورين إن دتك ودن كاسي لغو دلو وحانا أوشيغي إن عيدا ماذا أي قرب تاغيهين أوامير تمدحوين أردوغان أردوغان أيا ننكا كالكو إليي إني كاقو أنتهاي إن أي قاتان ربيتان كشعب كودوه إن حكم كي ديلك أهال سوء إليو ودن كاسي توركيغا هدي بارلمان كاو اسكور راعو وشيغي إن دولدي سونا أي أرين تاميل مرين دونتو وراركا كي مانايا ودن كاسيريان وحا إشيغيان إن هالكاسي أي كسعونا يان دقالا علوس كارهان مقالا دا حلب دقالي هندا iyagu isku magacaabay fatax ayaa sheegay inay ku guuleysteen go'doomintii muddo saarnayd magaalada Xalab qayb ka mid ah inay qaadaan kadib markii dagaaladii ugu dambeeyay maalmihii ay ku qaadayeen ciidanka dawladda Suuriya ay burburiyeen goobo muhiim ah isla markaana ay qabsadeen wadooyin istaraatiiji ah isla markaana magaaladaasi ay go'doomintii ka saareen Iraqna waxaa la sheegayaa in dagaalo culus ay dhex marayaan ciidamada isku magacaabay dawladda Islaamiga ee wadankaasi ka dagaalamaya iyo kuwa dawladda wadanka Iraq. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan 11 ka tirsan ciidanka Iraqiyiinta in lagu dilay dagaal ka dhacay koonfurta magaalada Mosul, halka oo ciidanka Iraqiyiintu ay wadeen qabanqaabo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada istaraatiijiga ah ee Mosul. Waxaana la sheegay in qaar ka mid ah gaadiidkii ay wateen ciidanka Iraqiyiinta dagaalkaasi lagu gubay. Ugu dambeyntiina boqorka waddanka Japan ee Kahoma ayaa dadka waddankaasi kala hadlay telefishinka waxana uu sheegay in shaqadii boqornimo ee waddankaasi uu hayay uusan sii wadi karin maadaama la sheegay daadiisu inay gaartay 82 sano isla markaana la sheegay in xaaladiisa caafimaad ayse u saamaxaynin inuu sii ahaado boqorka waddankaas boqorka waddankaasi ee Kahoma ayaa isagu aan waxba soo dhexgelin siyaasadda waddankaas iyadoo dastuurka waddanka uu qorayo boqorka inuu leeyahay mansab gaar ah iyo waliba ixtiraam gooni ah dhinaca shacabka waddankaas warkii waa kala socoteen daawadayaal istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa nagaynta inta aan mar kale kulmayno waa anigoo nadaara oo idin leh sida iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh